محمود حاشي عبدي وسير كوري وسارد مدحتويدة إسماعيلان يا دكتور محمد عبدي قبوصي ومانتك اللي مناسبات كده على مجال ظهر جيسا يا وحى الشيخين إن أنا عدني إيرسنين ما دام أيقو مدحويني هوري إسماعيلان محمد حاشي براين عقال أي كود ديدين إن دامك حسبيض أي فرنادان بريجي شروينيه تقال هذا سكيل قصف شري وقتي عقال أي وحى للسمي ساسكي قرن كصومالي لين إنستيوشنز كيس وحاقوين هذا دستورك دستورك قوبك وقوين أمدان إنو هاقو أي وحوها أنشيت كتلو ذاك يا ديمقراطية دا هيرقرينو مركا قدي الله ساري دستورك سودي ياريني أي صد حسبي إنانو كبضان كرين قرن كصودي مرحومكي الله نحري استعيقال يسو آدي آد بغسور استياريتاس isagoole in yaan qofka binaadamka ah ama kooxda binaadamka ee muwaadiniinta fakarkay doonaan isku raaceene waa in la furaa xisaabta qolada saddexda xisbi wadaana waxay ka doodaysay lixdankii dawladii rayidka ahaa ee intaas oo xisbi ee midba beel yahay abuurmay marka waxay u arkayeen in ummadan dagaalka markay ka soo soo baxday een midaysan inay ku keenin karto xisaabtani inay tafaraaruqaan ee maartay kala burburtay kala dhaqaad laakiin miskan haldooradii ka wada hadleen waxa murugay galiyay himilada qoladaasi barigaas waxay ahayd in xisaabtan la ururiyay looga baxo beesha iyo qabiilka iyo karanxiga waxay ahayd haldoorka aan maanta dhan saan u ammaaneyno inaan xaq u yeelano inaan codkayga siin karo maxamed cabdi gaboose iyo aniga iyo rag badan oo kaba halkan fadhiya ilmaadeertu waa in istaqaana rag badan oo har madaxweyne leh oo isla waxbaa waddanka ku soo kordhin karaa yaa halkan fadhiya iyo inay iga maqanba arrintu ka sheekeynaya dastuurka waa runtii waxaan ka marakacaya maxamed xaaji ibraahim ciyaad madaxweyneheennii hore ilaahay u naxariistay inuu doonaya in xisbiyadu iska furaadaan oo aan la xidhin anigii iyaga booseyo dee maanta darna ma hayno waxna hurguryo waanu jaaya rag badanoo kale halka fadhiya dee cidna eersan mayno xeerkaa annagaa samaynay qodobkaa iyo qodobo badanoo kaleba annagaa samayno dastuurkaa giijinay oo adkaynay waxaan cabdi kaboose waa nin dagaalyahan siyaasadda aada u dagaalyahan fightera shikutoonku loogu jiray xubayaaga wada shir buu ahaa dagaal adag baa lagu dhex maray badobo badan dibidna maalin baanu kaftamayo ambassador ah hagiis jiraa guurta garaayo lagu casimo markasaan la kaftamoonayno miisaanka xoogaa ka yaro dhacay markaasuu yimi diyaar baan u ahay berigaa jaamacadda ku jiray buu yii roy waxaan dhameeyey intaaso kiilo yani markaa dee siyaasadda murankeedii dagaalkeediiyo qaxarkeedii iyadaa diyaar baan ahay buu yihi aalamiyo dee miisaan oo waaba aragtaanba goorta waxaasaa dee ummaddan soo maray oo taariikh badan bay leedahay waxaan leeyahay sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay siyaasaddu caliqa maciirun kabel tv hargeysa dhowaan jimicsadaa caafimaadka charger ma haystaa xaajo tiyara iskuulkii maad geystay charger maysa casumadii baan joogaa casumadii sugsug alo charger maysan wani maxaa kaa qaldan maantao dhan telefoon baad ku hadlaysaa jaajarna waadna weydiinaysaa aniga ha ila yaabina waxaan isticmaalaa adeega muraad ee shirkadda somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya waxaad isticmaali kartaa adeega muraad ee somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya hadal oo hadaalin